warahmatullahi wabarakaatu maanta anagoo isugu imanay miskiidka si aan ugu tukanno salaadii ciidda ciid alfidriga waxaan halkan ka salaamaynaa ummadda muslimiinta ah iyo ummadda soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda reer jabuuti meel kasto ay joogaanba kulli diyaasboorayaashooda waxaan talabaad salaan qaaliya u dirayaa oo tahniyadeynayaa madaxweynaha waddanka ismaaciil cumar geelle iyo marwadiisa khadra maxamuud xayid iyo dhammaan wasiirada waddanka iyo baarlamaanka waxaan salaan kaloo qaaliya u dirayaa faamiligaygii walaalahay ismaaciil cabdi khadra cabdi oo ku nool jabuuti waxaan leeyahay iyagana ciid mubaarak iyo ciyaalkii xaafadda asxaabtii cabdi cumar cali ayaanle cusmaan xasan ayaa salaan ciideed u dirayaa waxaan ta kalena mahad u celinayaa maanta rtd benelux oo halka nagu soo booqatay oo maxaa ku yidhaa fursadan na siisay inaan ka faa'iidaysano dadka iyagii iyo asxaabtii inaan maxay ahayd salaano aan kala dheer nahay laakiin qalbiga uula joogo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu